aan taageeraynaa nimanka balanbal jooga odayaasha baaqii ay soo jeediyeen iyo kuwa guriceel jooga baaqii ay soo jeediyeen oo nabad baaqa nabadeeda waxaan go'aansannay inaan ra'yigiina idinku raacno inaan idinku ayidno inaan idinku garab istaagno waxaan ku baaqaynaa oo aan ayidaynaa odayaashii ka kala hadlay guriceel iyo balanballe goglihii horey loo dhigi jiray ee iyagoo socda ama marka la soo laabo dhibku kaga dambayn jiray inay tan iyadoo kale aysan noqon annagoo ah reer guriceel iyo reer balanbal joognana muqdisho caasimadda muqdisho inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun waxaan ka tacsiyeynaynaa maanta annagoo ah reer guriceel iyo reer balanbal joognana muqdisho caasimadda muqdisho waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday balanbal agagaarihiisa taasaan baalka layihahda baaq ka soo jeedinaynaa waxaan u tacsiyeynaynaa marka koowaad dadkii dhintay ilaahay waxaan uga baryaynaa in jinnadii alla geeyo su-aasha qabrigana alla waafajiyo qabrigana alla u waasiciyo jinno firdowsana alla geeyo waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas dhalay oo ka dhinteen iyo wixii la dhashay oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa in samir jamiil alla ka siiyo bedel khayr qabana alla ka siiyo qalbigoodana alla u xasiliyo intaas kadib walaalayaal annagu waxaan nahay reer guriceel iyo reer balanbal ayaan hadda u fadhinaa caasimadda muqdisho waxaan ayidaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ayidaynaa walaalihii naga horreeyo balanbal iyo guriceel ka hadlay baaqay ku hadleen baan ayidaynaa waana soo dhoweynaynaa naf iyo maal waxaan aan leenahayna haddii alla yidhaha waa uga qayb gelaynaa insha allah nabaddaas marka ugu horreysa waxaan leeyahay innaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun intii dhimatay allaha u naxariisto ilaahayna waxaan uga baryayaa jannatul firdowsa in ilaahay geeyo intii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan allaha ka siiyo intaa wax ii raacsan waxaan rabaa ugu horreyntii inaan u mahadceliyo odayaasha halkan maanta isugu yimid ee ku yimid dareenka ka dhacay reer balanbal iyo reer guriceel dhibtii dhacday in ay ka danqadeen oo ay isugu yimaadeen arrintaa iyadaa inay taageeraan nabad horta odayaashan saasaan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo odayaashii guriceel ka hadlay ee markii dhibku dhacay jawaabta ka bixiyey ee yidhi waxaanu ku baaqaynaa nabad waxaanu doonaynaa inaan xabo dambe dhicin waxaanu doonaynaa inaan qof dambe dhiman waxaanu doonaynaa fadhi inaan isugu imaano odayaashaas saasaan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaashii kale oo dhiggooda ahaa ee balanbal ka hadlay ee sida quruxda badan usoo dhoweeyey baaqii odayaasha kale ay usoo direen ayaan iyagana u mahadcelinayaa haddaan annagu maanta halkaan isugu nimid oo dareenka noocaasuuna keenay waxaan go'aansannay inaan ra'yigiina idinku raacno inaan idinku ayidno inaan idinku garab istaagno in aan wixii hiil iyo hool ah oo intari karno aan idin tarno sidii nabaddu loo gaari lahaa ayna ugu waari lahayd taasaan maanta halkaan isugu nimid waxaan marka usoo diraynaa beesha halkaas isku dilaysa inaan dagaal dambe dhicin in la heshiiyo in fadhi laysugu yimaado in fadhigu waqti dheer qaato in la lafaguro in wixii dhibka wada la joojiyo yaan idin kugu baaqaynaa gorayn waxaan tacsi tiraanyo leh u diraynaa shaqaaqadii ka dhacday balanballe agagaarkiisa oo dad muslimiina ay meesha ku dhinteen dadka waxaan leeyahnaa ilaahay subxaanahu watacaala jannatu firdowsaasi waxaan kaloo aan ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda soomaaliyeed ay dadkaasi ka dhinteenna dhammaan waan ka tacsiyeynaynaa waxaan kaloo oo aan ilaahay igu baryaynaa intii wax ku noqotay oo ku dhaawacantay in ilaahay subxaanahu watacaala u bogeedho ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad usoo dedejiyo intaa kadib
سيدي رجي جهري بعي شيئين وحان كباقينا وان ايدينا وضياشي كاكالها اللي قرعيل ايو بلان بلان ولبضان ننعها وباقا نبدو سيوشي دي وحان لانا هاي وحكستا وحاكوه الرجال نبضا إلهي سبحانه وتعالى وحقوه الرئيسيين قفك من آذن وحقوه الرئيس وأمان وحن لانا أضياشاس وحن تاقير سنهي أمانك نبضا أتكو باغدين بان تاقير سنهي تاقير كريا ما هو صحافتك صدر ميني وحن بلان قادينا نبضا يتيم هالكفرنية سيوة دي شرعه إنا نغشقينو إن ميشاسي قبتاسي قبنا بديد نقود والصحافيات كانوا وحو دارين يحي باقي كسو ياري قرعيل رأي بلان بلان أي كتش وابينو أيدين بود بس عضا أخيارتا مقدشي جوكتنا إني سود ويان إن شاء الله وحا الله كرجينا يا قوغلي هي هوري لو ديك شري أيغو سعودا أمرك لا سوال لابا ديبو كغد من شري إني تن أيضا كلا إيسان نقن قوغل لغو نبدو لغو حساب تمو لغو كلا حقاتو dad kan meel ma kala jiro ogaada wixii alla qadaray way dhinteen wayna dhimanayaan waxba saacada lagu dari maayo laakiin muhiimadu waxay tahay inta nool ba tala rabta inta nool ba tala rabta taladuna ayagay dhex taala wallahi birri maxaa sabayn doonta hadii ma taqaan qofku wax dilahayo oo qiyaamaha soo qabsoo yar ilaahay ii weydiin maxay ugu soo dilay maxaad dhihi reer hebel buu ahaaba wallahi inaysan ma taqaan waxba ku noqon doonin waxaan معنيه أن باقان أن كسو جيدنينا إن أيسان وحداً بدعين قول با ديغانكي كردع الدونتا إنتا ما يشان جوكتايا إنتا كلاو مقانا وقت قوي دي ويكسو قيب قلي دونان وحان رجينا هذا اللي جيدي وماركتي صحافة اللي قليه كلية إنو سنغوني ميد وقت اللي قليه لغالة اللي قليه جهد اللي قليه ألا كعبس اللي قليه إنو نوغضو أبهين بانا كهر ريسي ورصحافة دات كان أبيني هدي أن ورك صحافة قليه إنو بلون بلي قرعيل بوا قليين ما فهمتين مارك إله وحان كرر جيرينا إله إنه قوش نوافجيو نبدا إله إنه وافجيو إله إنه نبدا نبدا نوافجيو إله كوي بدقها أقول لك أقول الله إله إنه نقدقه شركان وحو كود داري هاي أما ما أنت اللي سوقي بالأبد بيلود رير أيان لقيا مريحان باقي النبادات اللي بدأ لنعو أضياشا أي سوت شيريين إنان تاقرنو waxaan taageereynaa niman ka balan bal jooga odayaasha baaqi ay soo jeediyeen iyo kuwa gurceel jooga baaqi ay soo jeediyeen oo nabad baaqan nabadeeda inaan taagayaan taageersanahay waa taageereynaa waxaan leenahay meeshiisa ka sii wada yaan maanta biyadeesiyay yeelan war dadka wada dhashay oo isku dhaqanka ah oo isku diinta oo isku dalka oo isku dowladda dhibaatadu kala gaartay sidaad baaqa u soo jeedinay in laga dhabeeyo loo dadaalan idinka codsanaynaa taasaan idinka codsanaynaa waxaan annaguna wixii alla waxaan idinku tari karno oo tala ah oo tigaada oo u imaasho ah ayaan idinku taageeraynaa laakiin maanta kadib yay dhicin dhibaato inay sii socoto waxaana taageeraynaa shirarka ay aad qabateen labadiin dhinac ayaan taageeraynaa soo dhaweeda anagu intaas ku soo gaabina waxa dhintana Allah u naxariisto waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha u boogadhayo qalbigooda Allah ma taqaana xasiriyo aakharana Allah u wanaajiyo aakharana Allah u wanaajiyo sabrna qalbigooda Allah siiyo saasaan leenahay.